بسم الله الرحمن الرحيم السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته kulanti waxaan wanaagsan dawad yar ku soo dhawaada war waxaan u arday Soomaalida degtii caalamka intada kale ee kaaynay warka waxaad si toos ah uga daawanaysan shaashada telefishinka caalamiga istaa xarunta ku leeyahay telefishinku magaalada Hargeysa warka hadii eebaha in raali ka noqdo waxaan la socodsiinayaa aniga Maxamed Badri Maxamed Maxamed Soomaaliya qodobada ugu door karo inta tabintan ay socoto waxa kamida wasiirka wasaaradda maaliyadda dalka Itoobiya ayaa soo gaaray magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland. Ra'iisul wasaaraha dawladda federaalka Soomaaliya ayaa kulan la qaatay qaybaha kala duwan ee ciidamada ka hawlgala Soomaaliya. Intii tabintan socotay waxaanu ka eegnaa shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa oo siyaabo kala duwan uga hadlay khudbaddii shalay uu jeediyay madaxweynaha Soomaaliland Mudan Muuse Biixi Cabdi. inta tabintan socotay waxaan ku gelinayaa warbixin ku saabsan dhibaatooyinka shaqaale yaraanta ee ka jirta Soomaaliland ee soo wajahda dhalinyarada ku dhaqan Soomaaliland. Intii aan qodobada si qodobada kala daawayeen ku digrin oo ku soo dhawaada Qadir Xayeesiisa.